ee Facebook. Sahilkani wuxuu leeyahay magaca Malik, cunug ma loo bixin karaa maadaama ay asxaabihii ula bixi jireen? Nacam, magaca Malik waa loo bixin karaa. Imaam Dar al-Hijra Malik ibn Anas buu ahaa. Saxaabadan rag hal mid iyo ka badan oo Malik la yiraahdaa ku jiray, nabigu calayhi salaam jooga, haddii saxaabada Malik la dhihi jiray dhibna uusan ka jirin inay bannaan tahay baa laga garanayaa. Munaasabad horena waxaan kusoo sheegnay magaxyada saas oo kaleeta, Malik iyo Xakiim iyo kuwa lamidka Cali iyo, waa magacyo Ilaahay subxaanahu watacaala asmaadiisana ka mid ah. Wainahu caziizun xakiiman la dhih. Dadkana loo bixin karo oo macnaha ay tahay lafdiga iyo erayga baa mushtarak aho wadaaga maahane, mid walba macnuhu xambaarsan yahay cidda daatada lagu magacaabayo buu macnaheeda yeelanaya. Lidaalka nabi saxaabadiisa Xakiim ibn Xizaam baa ka mid ahaa, Maaligna kuwaasoo kaleeta kama duwana. Qur-aanka waa lagu sheegay malag Malik la yidhaahdaba, unaadow yaa Maaliku, liyaqdi calayna rabbuk. Marka asmaada ilaahi khaaska waa inuusan ahayn badalka ka garatay. Wabillahi tawfiiq. طرد يا شبل الإيمان، طرد واصدح بالقرآن.